بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنا وعن ميل كاستي يقوب كاستو داودي الجوكتان وعاتو سودوا تنورك عربسي نيوز قد بضع دوان توتان كود وقوة وين وحا كاميدا مدحوناها جمهورية دا سومالي لان موسى بيحي عبدي يوفتقي سيكو مغنى دالك ايتوبيا ايا دالك ديبو صلابتي شينها يا مراكيب دقالو صدري بيها صوماليا أنتوني بلينكين oo ku wajahan Yurub xilli laga cabsii qabo dagaal halkaas ka qarxa magaalada Muqdisho waxa soo gaaray General Xuud iyo General Biixi kuwaas oo ay sitay diyaarad u gaaray qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan ayaa warka ku daawan doontaan imkana ku soo dhawaada warkii oo fidsan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hoggaaminayay safarka shaqo ugu magnaa dalka Itoobiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga uu hoggaaminayo oo martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka soo degay gegida diyaaradaha ay ka hadaan kana soo dagaana Ciqaal International Airport aan halkaas ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka dalka xubno ka mid ah golahiisa wasiirada taliyaasha ciidamada kala duwan ee dalka salaadiin siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan xukuumadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnihii wafdigiisa ay hoggaaminayay ayaa ka hor intaan ay ku soo afeerin safarkooda shaqo ay ku joogeen dalka Itoobiya ay socdaal kooban ku tageen magaalada warshadaha iyo sidoo kale wax soo saarka caanka ku ah ee xawaasa ee koonfurta dalka Itoobiya madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay gelbinayaan wasiirro iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ayaa diyaarad khaas ah lagaga soo qaaday caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa waxaana hanaan meeqaamkiisu aad u sarreeyo lagu soo dhaweeyay gegida diyaaradaha ee magaalada xawaaso ay salaam sharaf ka qaateen wafdiga madaxweynuhu ciidamada hamaamuska ee ku sugan garoonka waxaana ay booqdeen warshadda wax soo saarka ee duuleedka magaalada xawaaso ku taala dowladda waddanka China ayaa saddex markab oo ay leedahay waxa ay ka anbabixin dekedda Gandogan waxaana ay gaareen gacanka cadmeed si ay uga qayb qaataan howlgallada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo burxad badeedda Soomaaliya balse iyada oo waqtiga Soomaaliya uu ku eg yahay bisha Maarij su-aasha ugu muhiimsan ayaa ah intee in la'eg ayay qorshaha ciidamada badda sii joogi karaan biyaha Soomaaliya maraakiibtan uu Shiinuhu leeyahay waxaa ku rakiban gantaalaha la hago ee loo yaqaan Hawood waxaana la socda daraasiin ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran iyo sidoo kale helikabtero gaar ah midowda yurub ayaa walaac xoogan ka muujiyey waqtiga yar ee howlgalka la dagaalanka burxad badeedda ka harsan ee soomaaliya waxaana sheegay in loo baahan yahay in dib looga fikiro bishii diseembar golaha ammaanka ayaa kordhiyey muddo saddex bilood ah waajibaadka howlgallada ilaalada xeebaha ee soomaaliya inkastoo dowladda soomaaliya ay rabto inay howlgalkaasi la soo afjaro wakiilka soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay abubakar cismaan baale ayaa sheegay in golaha ammaanka ee soomaaliya ay ka joogjadeen howlihii burxad badeedda loona baahan yahay in soomaaliya iyada lagu soo wareejiyo ammaankeeda arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken ayaa arbacadii u safray Yurub iyadoo ay sii kordhaysay cabsida laga qabo in Ruushku duulaan ku qaaday Ukraine. Mr. Blinken ayaa magaalada Kelvin kula kulmi doona madaxweynaha waddankaasi Volodymyr Zelensky kahor intaan uu la kulmin dhiggiisa Britain, Faransiiska iyo waliba Jarmalka. Jimcaha waxa uu sidoo kale Geneva kula kulmi doonaa wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov. Ruushka ayaa marar badan waxa uu beeniyay inuu qorsheynayo inuu weerar ku qaado waddanka ay jaarka yihiin ee Ukraine. Si kastaba ha ahaatee saraakiisha sarsare oo Mareykanka ayaa sheegay in Moscow ay qaadi rabto duulaan xogayaha warfaafinta aqalka cad ee Jan Psaki ayaa saxaafadda u sheegtay in 10,000 oo askari oo Ruushka ka dhisayo meel u dhow xadka uu la wadaagay Ukraine taasoo abuurtay xaalad halis ah oo laga cabsi qaba dagaal balse wasiirka difaaca Ukraine Oleksiy Resenkov ayaa ku booriyay in dowladaha reer galbeedku inay cunaqabatayn degdeg ah ku soo rogaan Moscow isagoo ka hadlay barnaamijka Hard Talk ee BBC da ayuu ka digay in duulaanka Ruushku ku qaaday dalkaas uu horseedi karo dhiig taata iyo waliba qararaaso qoto dheer isla markaasina ku soo wajahan waddanka Yurub magaalada Muqdishana waxaa soo gaaray diyaarad khaas oo ka timid magaalada Beledweyne taasoo sitay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Tahliil Biixi iyo sidoo kale hoggaamiyaha golaha kacdoonka Hiiraan General Abubakar Warsan Xuud labada general ayaa markay soo aga dhigteen garoonka Aden Cadde waxaa halkaas ku soo dhaweeyay oo islaan ka qaateen ciidamo iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya General Abubakar Xuud ayaa warbaahinta kula hadlay qaybta VIP da garoonka Aden Cadde isagoo sheegay inuu ujeedada Muqdisho u yimi ay tahay inuu la kulmo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo isla markaasina ay ka go'an tahay hadafkiisa raadinta xaqa ka maqan ee reer Hiiraan taliyaha ciidanka lugta Maxamed Taliil oo dhankiisa warbaahinta si kooban u la hadlay ayaa sheegay inuu mahad celinayo dhammaan intii ka qayb qaadatay wadahadal lagu dhameeyo wax walba isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi
أولا واحد كبلابه يا ولالك جنرال أبو كرور سمحود ورنتي جوشان يا مسلحان يا نبضان فروقه السجى يا ولالها الله صعده صاحب الله صعده يا أنتي أنا كسر تجني وأنا حق أقص تجنيبا وما تنتهين إن نبض قبل كهيران يمد أمضى صوماليات بعد فروق النقطان وحن كلا أمها علينا هيا إلهي بان أمها علينا هيا مر والبنا ما هذا إسكال أو جوشاس إيه مصلحة راس أمضى يد الجرنسيي نوافتشيي إن قادنه وحن أمها علينا هيا مسؤولين تي كلا الدولاء قبل كهيران قارهم بلدوينة شوقي أو نلاشقي أو نسود لويي وحن لقبتي أنا المعيض هذا كلا قاد قادين أدبان أمها علينا هيا sidoo kale ismadii iyo nabadoonada ugu weyn yahay ugaas yusuf ugaas xasan ugaas khaliif ugaas roble ugaas muumin ugaas warfa iyo nabadoonadii nala shaqeeyay ee nabada naga shaqeeyayna aad baan ugu mahadcelinayaa ganacsatada nala shaqeeyayna waa u mahadcelinayaa saraakiishana soo dhaweeyay waa u mahadcelinayaa waxaan halkaan si gaar ah u xusayaa general tawale oo runtii garabkayga taagan qaybna ka qaatay nabadaan iyo hawsha aan hayno laantiisna wax badan ay naga halaabi lahaayeen general tawane aad baad u mahadsan tahay saraakiishana soo dhaweysay dhammaantiina waa idin salaamayaa waa mahadsan tihiin ummadda soomaaliyeed waxaan leenahay ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa in ilaahay nabad xasisho idin siiyo meelaad joogtaanba ilaahay dalka iyo diinta idin xasiliyo shilaalka idin xasili aad ku jirtaan iyo abaarta roob xasilan ilaahay idin siiyo doorashada ilaahay idin xasiliyo dowladnimo xasilan ilaahay idin siiyo ilaahay uu noo dambi dhaafo ummad islaam oo islaamnimadeeda ku taagan ilaahay naga dhigo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa mahadsantihiin waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadweynihii qaaradaha adduunka kala jooga sama jeclaha ee baraha bulshada u badnaa ee arrintan aad uga shaqeeya runtii oo u baahna u badnaa warbaahinta kala duwan kuwa haddana hor jooga iyo kuwii aan la kulanay iyo inta baraha bulshada oo arrintan sama jeclaha ka geysatayba qof walba waxaad ogaataan waa xadiid weeye rasuulku sal allahu alayhi wasalam uu yidhi ma idin sheegaa wax ka khayr badan sadaqada iyo jihaadka iyo wax walba aad samaysaan wuxuu yidhi waa islaax bayna naas arrintan waa islaax bayna naas ilaahayna ha looga dhigo intii ka qayb qaadato oo baraha bulshada uga qayb qaadato oo hadda kasii qayb qaadatana ilaahay ha uga dhigo shacabkii reer hiiraan oo aan kasoo tagnayna waxaan kula dardaarmaynaa nabaddaas xagsada ka shaqeeya ku dadaala inay